munaasabad ballaadhan oo lagu wareejiyay gacan ku dhiglo dil dhawaan ka geystay deegaanka Carro oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta guriga martida ee degmadaasi Ceelafweyn. munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdigii xukuumadda ee nabadinta u joogay degmadaasi Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, salaadiin waxgarad aqoonyahan iyo weliba badiba koofiyadda iyo labeenta Somaliland. waxaana munaasabadaasi laga soo jeediyey khudbado ku wajahan xoojinta nabadgelyada iyo sidii meesha looga saari lahaa wax kastoo dhaawici kara xasiloonida iyo ammaanka gobolka. waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay sharaxaadna ka bixiyey jawiga ku dhammaaday shirkani guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo labadooduba ku bogaadiyey cid kastoo gacan ka geysatay soo qabashada gacan ku dhiglahan. hadda maanta idilahay bas kale maanta waxaa shir ballaaran aanu kusoo gebagabaynay oo aanu kula soo wareegnay gacan ku dhiglihii dilay carro ka geystay oo maanta la keenay. waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa dhammaan madax dhaqameedkii ka howlgalay iyo dhalinyaradii hawshaas soo fulisay. waxaana la wareegay xukuumadda qaadka xukuumadda ku jira insha allah odayaashiina si wanaagsan bay ugu wada hadleen. waxaanu filaynaa arrintaas una inay si dhaqsa ah ay u soo gebagowdo. laa tasaawul ixsaan ila ixsaan, wanaag wanaagun baa kaba wanaag baa la sameeyey. waxaanu filaynaa inaan wanaag ku dhammaato. shir weyn oo aad u ballaaran ayaa isugu yimi halkan oo ka kooban golaha wasiirada nabadaynta eriyada fadhi gaabi halkan u joogta, guddoomiyaha gobolka, salaadiinta meelaha halkan degan dhammaantood isaga yimi ila iyo meel walba ceregaaba burco. arrintaa banasaabka uu sheegay shilkii ka dhacay Carro oo degmada Yufla ah aad iyo aad ayay uga howlgaleen meeshii shilka geysatay ruqaashooda iyo salaadiintooda iyo waayeelkeeda iyo waxgaradkooda iyo dhallinyaradoodu. saasay awgeed bay ku soo guulaysteen in gacan ku dhiglaha ay soo qabtaan. salaadiinta kale ee deegaankan ayaa iyana ka qayb galay oo ka mid ah Suldaan Saciid Yuusuf Ducaale. maanta golaha weyn baa la keenay. waxaa lagu wareejiyey dhinacii kale shilku ku dhacay oo uu hormuud ka yahay Suldaan Saleebaan awl dirir. arrinkaasi wanaagsan ayaa hadday codsi laysu jeedinayo tahay iyo hadday tahay munaasabadda ka hadalkeedaba tahay ayaa aad iyo aad labada dhinacba ay isu gurigaarsadeen oo sharaf leh oo wanaag leh. gacan ku dhiglihiina gacanta xukuumadda lagu soo wareejiyey maamulka gobolkaanu anakuna ku wareejinay. iyaga waxay wada hadalahe kalanada uu sii dhex mari doonaa. aad iyo aad u wanaagsan oo nabadgelyada wax ka taraysa, wada noolaashaha iyo wada jirka wax ka taraysa, oo midnimada dadka wax ka taraysa bay ahayd. maxamed cabdi bare bulsha TV Ceelafweyn wa maxamed suute telefishinka qaranka Somaliland Ceelafweyn.